wixii la oran lahaa waa la yidhi, waxay la tahay dalka dadkii looga sheekeyn lahaa maaha dadka halka fadhiya, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ogaadaan in dalkoodu maanta hiil uga baahan yahay, in hiil qaran loo baahan yahay, in hiil badbaado loo baahan yahay, ku aadan in la ilaaliyo wixii muddadii u dambeysay laga soo bilaabo 2000 ee dowlad dhiska Soomaaliya ku socotay la soo amaamudayay, oo maanta meel runtii laga sii ambaqaadi kara joogta. Waxaa madashaan qaybaha kala duwan ay samaystay shirkoodii saldhig u ahaa, iyagoo matalaya qaybaha bulshada ama dadka Soomaaliyeed qaybahooda, in ay u arkaan in dalku uu marxalad khatar siyaasadeed marayo. Dabcan nuxurka, ulajeedada iyo hadafka la rabo in la xaqiijiyaba warmutiyeedka ayaa lagu soo bandhigay. Marka ugu horeysa, waxaan sidii saaxiibaday sheegeen, madashani waa madal furan, u furan cid kasta oo u muuqato waxa noo muuqday, oo rabta in iyaduna ay ku darsato sidii dalka looga badbaadin lahaa in uu dib u noqdo wax kastoo sababi kara dib u noqosho. Runtii hay-adaha dowladda ee dhisan waxay u qaybsamaan hay-ado joogto ah oo qaranku leeyahay, iyo hay-ado la doorto oo isbedbedela. Way ka mid yihiin hay-adaha u sarreeya ee hay-adaha hoggaaminta ama xukuumadaha iyo baarlamaanada, laakiin hay-adaha kale ee dowliga ah oo ugu muhiimsan yihiin ciidamada qalabka sida Soomaaliya dhismaheedu waa gundhigga aasaas ee dowlad kasta ay leedahay. Intii laga yiri baan ka oran lahaa saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda, iyo cid kasta oo la shaqaysaba, hadafka ugu weyn oo maanta horyaalla ciidankaas waxaa ugu muhiimsan inay dalka xasiloonidiisa ilaaliyaan, ururada argagixisadana la dagaalamaan, dowladnimadana ay garab iyo gaashaan u noqdaan, dadka Soomaaliyeedna nabadgelyadooda iyo xasiloonideeda ilaaliyaan. Waxaa iga fariin ah cadowga faraha badan ee aan leenahay inay u jihaysmaan oo aysan bulshadooda ku soo hoos noqon, maxaa yeelay siyaasiyiintu haddii ay kala aragti duwan tahay waxay leeyihiin hannaan aragti duwanaantooda ay ku xalliyaan, oo ahma golayaal ah ama fagaarayaal ah. Fagaaraha madaxdu iyo siyaasiyiintu ku wada hadlayso waxaa la rabaa amnigeeda guud in la sugo, laakiin lama rabo in la carqaladeeyo. Waxaan aada uga xunnahay wixii ka dhacay 19-kii February habeenkeedii iyo maalinteedii, oo runtii la dhihi karo waxay gundhigu noqotay madashaan inay aasaasato. Taasaa saldhig u ah marka runta loo sheego, maxaa yeelay khatartii ugu muhiimsanayd maalintaasay dhacday oo shacabka Soomaaliyeed wixii geedi socodkii lagu jiray bedelay taariikhda. Madashaan waxaa la rabaa in majarihii qalloocda ay dib u soo celiso oo waddadii ay ku soo celiso. Waxaan rabnaa taas inaan wada istaagno, cid kasta oo damiir leh oo danqanaysa waxaa la rabaa waddadaas dheer na sugaysa oo dalka Soomaaliyeed aan ku dhisaynay in aan ku hayno, oo caqabad kastoo naga soo horjeeda istaagta, haddii uu argagixiso dabacda inay hor istaagto, iyo haddii uu damco siyaasi damciisu xadka dhaafo inuu hor istaagaba, in waddadaa la sii hayaan rabaa inta laga gaarayo Soomaali deggan oo xasilan oo isxukunta oo si dimuqraadi isku dooratay. Intaa ka dhaho, waxaan rabaa beesha caalamka oo runtii ah saaxiib aan marnay Soomaali ilaawi karin u danqatay maalintay dhibanayd 30 sano iyo ka horba ama 60-kii sano ay Soomaaliya dowladda ahayd. Sida taariikhdeenna ku cad, dowladda Soomaaliya marna ma yeelan miisaaniyad ku filan inay howlaheeda maalmeedka ay ku fuliso. Mar walba waxay heli jirtay caawinaad iyo gacan caalami ah, nasiib darro iyada oo soo kabanayso isku filnaan rabto oo meeshii la rabay la gaari lahaa. Dagaaladiisu ay galeen ay dowladaha ay la galeen ee maaragtay markaas cadowga u ahaa, iyo dagaaladii sokeeye waxay wiiqeen dhammaan intii yareed oo la kasbaday oo dowladnimada ahaa 30-kaas sanana, ubadkeenna
iyo dadkeenna iyo amnigeennaba waxay ku dhisan yihiin inta yaroo aan haysanaba waa gargaar beesha caalamka ah. Beesha caalamku waxaan rabnaa dabcan marna waa hay-adaha multilateraalka ah ee u n-ka iyo african unionka iyo midowda yurub oo ummaduhu wada leeyihiin, marna waa dowlado si toosa wixii ka horreeyey ee mar dhoweyd inta badan waxaa nala macaamili jiray hay-adahaas dawliga ah. Laakiin wixii muddadii u dambeysay markii la arkay in dalkii doorashooyin ka dhaceen 2012 lagu doortay gudaheeda, 2017 si nabadgelyo ah laysugu wareysaarsaday, waxaad ogtihiin dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh oo aniguna aan baarlamaanka ka ahaa waxay noqotay markii ugu horreysay ee safaaraduhu soo degeen markii la yidhi Soomaaliya laysugu doortay. Markii la yidhi 2017 haddana doorasho silmiya lagu kala wareegay, waxaa dhacay waxa muddo laga soo shaqaynayo oo la yidhaahdo in Soomaaliya direct support la siiyo iyadoo la marsiinayo nidaamkeeda dawliga iyo bangiyadeeda. Meel qurux badan baan maraynay oo runtii mashaariic horumarneed meelaha qaybtooda loo gudbay. Waxaan maraynay in mushaharooyinkii ay dhacdo in si joogto ah loo helo. Waxaan maraynay in ciidamadeennii ay soo kabtaan oo dhismaan. Laakiin waxaa la rabaa in aan la oran haddaa la sameeyey, laakiin dib loo raaco heshiisyada ciidanka maanta Turkiga aan ku faaneyno la dhisay, waxaa soo saxiixay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed heshiisyadii. Waxay hirgaleen oo meesha lagu tababaro iyo la dhisay xilligii madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa dufcadihii ugu horreeyay ay ka soo baxeen xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ciidamada darab sidoo kaleeto, ciidamada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka aasaaskiisa waxaa lahaa Cabdullaahi Yuusuf markii ay dowladdu maaragtay 2004 federaal la qaatay. Haddaan taariikhda saa laysugu xirin oo dalkan dal soo kobcaya aan laga dhigin oo madaxweyne walba taariikhdiisa iyo wakhtigiisa wixii ammaan iyo dhaliil uu leeyahay aan loo sheegin, laakiin geedigu uu socon oo maalin walba meel la degin, waxaa dhacaya dibu noqosho. Dowladda maanta joogsa waxay ku fashilantay geedigii la waday qorisku dhiibka inay markii meesheeda ay soo gaartay qofkii ku xigay inay u dhiibto ku fashilantay. Waxa ay u beddeshay inaan cid ka horreysan jirin, cid ka dambeysaana aysan jirin. Runtiina waa wax khatar ah oo u baahan in dadka Soomaaliyeed si feejigan ay indhaha ugu hayaan. Madasha tani waxay u taagnaan doontaa haddii la haydmo masiirkaas Soomaaliyeed oo khaldamay in la toosiyo. Cidna duulaan kuma aha, cidna si gaar ah garab uguma aha. Waxay u badbaado u tahay, waa badbaado qaran, waa badbaado Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa institutionadii Soomaaliya maanta oo kale inaan wax la qarin baa la qabaaye. Laba state baan ku joognaa, xataa state-yadii waa la kala dhantaalay, waa la kala qaybiyey. Meel xun bay maraysaa marka xaqiiqda wey, maxaa yeelay ummadu waxay ku nooshahay waa sharci iyo kala dambeyn iyo dastuur. Haddii la ixtiraam waayo, haddii waynu naqaanaa waa soo marno nimba walba goofkiisu dib ugu noqon bay noqonaysaa. Taas weye tan laga gidigaayo, taas weye tan la rabo in midnimadii la ilaaliyo, dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugaan beesha caalamka oo abaal badan nagu leh, oo markeeda aan gudi doonana inay nala dareento waxa meesha yaalla oo meel yaroo dhowdhow oo fudud aysan ka qabanin, ay la rabo in waddanka kan si wadar ogol ah doorasho loo geliyo iyadoo la ilaalinayo geedi socodkii dowladnimada. Intaasaan ana hadalkayga ku soo koobaya. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum. Waxay dhabtu tahay waxaa la dheriga maxaa karka ka keenay kulaylka, dherigu inuu karo oo uumi bixiyo karkaa keenaya, kulaylkaa keenaya. Maanta xaaladda aan ku jiro shaki kama jiro, waa marxalad madow ood moodo inay Soomaaliya xaaladda ay ku socoto. Ilaa degenaanshaha siyaasadda Soomaaliya waxaa bays u ahayd 4 sanaba isbeddel inuu dhaco. Nin kastoo 4 sano marayana isagoo dabca ku jiro yuu tegay. Sida uu madaxweyne Shariif ka hadlayay, ma ayna dhacaynin oo mayna suurtagal ahayn madaxweyne kasta oo doorasho gelayay. Aada wuxuu u jeclaa in barnaamijka doorashadu uu ku soo noqdo oo kaambeynkiisa uu galo sidan uu yeelay. Laakiin maxay ahayd qadartuna way taallay, wuxuuna isku dayay si hufnaana inuu calafkiisa ama ku qaado ama ku waayo. Tusaale waxaa idin ku filan markaan doorashooyinkiisa la soo waray ka hadlay, waxaa shirar joogta ah la lahaa tii ugu dambeysay 2016
iyo laba kun iyo laba iyo tobankii doorashadu ay ku fududeyd in oday dhaqan wax soo xulayay laba kun iyo lix iyo tobankii iyadoo cusbayd oo doorashada dadban la aaday aqal sare la dhisay kan la sameynayay haddana waxay ahayd maalin walba in laysu yimaado shir la galo shir la galo khalad yaroo soo baxay ama wax yaroo laysku qabtayba waqti lagu bixinayay maanta waxaan taagannahay inaan la shirin inaan cid isweydiinin yaa talada waddanka lu kula yaa wax laga weydiinaya kullu haada meel baa lagu tuuray haddii ay inaanfacayso lahaansho iyo dictatorshipnimo iyo anaa maamulaya anaa sidaan odhanay de soomaaliya dagaalska ay kamuna dhahay waxa caqabadii marxaladan iyo dhibaatada na gaadhsiiyey waa waxa na soo maray wey hadda waxa noo yaalana waxay tahay qaylada naga keenay waddankaana wada ogol iyo tala la wada tashado iyo wax la isku ogyahay oo meel lagu gaari karo anaa wax samaysanayaana ninna meel kuma gaari soomaaliya inay isu timaado oy miiska wada fadhiisato oo wixii danteeda ay ka tashataan casala inaan wax duminno iyo inaan wax gaara dhisno iyo inaan hal cararo midnan umaanaan samayno waxaanu u samaynay in laysu yimaado la wada tashado gacmaha la isqabsado wixii lagu dhaqmi jiray lagu dhaqmo waddanku uu sidaa ku badbaado taasay ahay muhiimaddaan u samayno dareennada qaar hadday jirto qolo gooni wax qolo gooni cidda wax shidanaysa waa kuwa hadda dikaale guddi farsamo caawa koob iyo toban habeeniya intaan magaalada muqdisho joogo ma joogtaa ma timid nimanka mas-uuliyadda hadda sheeganaya guddiyaha shirayana xataa su-aal la isma weydiin inaan joogiyo inaan imid anaa isu joogay anaa isu imid waxaa laga hadlayna waxaa leya wasiiraha loo yeelo shir ha galeen waxay isweydiiyeen waa nasiib darro aan ka wada fakarno waddankaani waxaa la yidhi qofku waxa uu ku bukoodo laguma daweeyo qof hadduu caano dhanaan ku bukoodo suusaca caanaha suusaca wax walba hadday uyihiin lagama yaabo inuu dawo u noqoto dadkaani qoorqabasho dawo uma aha waxaa dawo u ah wada tashi is-ogol is-horfariisi xal la gaaro wixii dan soomaaliyeed loo arka loo sameeyo waxaan rabaa beesha caalamkana inaan u gudbiyo oo aan u sheego waddankani xaalad waddan dhisid buu ku jiraa iyo bilow dowladnimo ma joogo anaa sidan idhi anaa sidan odhan karaya waa inay laga fakaro oo cidda soomaaliya caawinaysa ay ka fakarto soomaaliya maanta waxay u baahan tahay waa kugu san iyo dadkoo laysku wadee anaa idhi soomaaliya inayna ka talinayn iyaguna ay noqoto qeybta ay ka leeyihiin inay ka qaataan isukeenista dadkaasiyo tala wadaaggood iyo waxay leeyihiin haddaan iyaga iska badaynana innaga soomaalida ah aan ka fakarno ka ciidankaa inta shariif kuyidhiba madaxweyne shariif baa ku filan inuu garto ciidankani shalay wixii lagu aasaasa iyo maanta wuxuu ku taagan yahay berri wuxuu kusii jiri doonaa ka shaqaalaha iyo ka qof waliba saasu macnihiisu noqonaya waxay la tahay waddankan aan usoo wada jeesanno sidaan maanta ku jiraay baraarug ba inoo tahay wakab call haddaan maanta ka jawaab weynoo garan weyno meeshaan u soconana berri waxba kama qaban karayo caanadaa toddobada waa la qabtaa inta naga maqanna waan ugu yeedhaynaa waan isu imanaynaa soomaali waxay raalli ku tahay oo kugu san ay isugu dhiibto dhaqankeedu siduu ahaa oo sidii hadda muddadii lasoo dhaafay laysugu dhiibaye yaa rabnaa hawshan inay ku dhammaato aada baad u mahadsantihiin inta maqan iyo inta joogta iyo inta kusoo biiraysa kulli waa gogol soomaaliyeed oo fidsan waadna mahadsantihiin salaam calaykum waraxmatullahi